waxaa ka sokeeya cabsi cabsi kaamiranaan ba anagu hadda ka baqaa markaan wajigiisa arko labada telefoon ba asaan qabanayo laba telefoon ay haysataa mid oo ay ku isticmaasho facebook iyo mid local ah hadii la soo waco fiskana amar ay ka qaadanay ma qaban karaa bliis telefoonkan ay dhahay ka waran idinka xulug xulo jamiisle oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah hadii farxiin fiska ka waran ee telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay ka waran ma baawarkaasu muxuu yahay baawarkaasu marka waxaa waaye fiska insha allah ilaahay wan dhiiba kasoo furfura ayaduna sida qof kasta oo farxiya fiska shalay ma dhalanay wejigeeda yaqaanayna ama yaqaanay farxiya fiskana indhaheeda bisa fiiriyo farxiya fiska markay la soo galo ma aragtay tiktok iyo facebook iyo markuu meelaha wadwado farxiya wejigeeda bis fiiriya indhaheeda bis fiiriya asagana wejigiisa si fiican u fiiriya wejigiisa caad baa ka sokeeya caad waxbaa ka sokeeya cunuga wejigiisa gabadhayda baa la yidhi way xanuunsan tahay gabadhaydu ma xanuunsana facebook iyo baychurch beenana waa nala ka samaystay uu leeyahay isagoo weji looxale weji alwaax waaxid ayaan ka arkay facebooka ma ogta marka muuqaalkaasaaba ciil iga hayay hala baafiyin gabadheeda xanuunsan tahay markaa xooki ma jiraan dadka facebookyada leh farxiyaha xanuunsan ma lihin anagu baychurchka low naagtida dembigeeda dusha iga saariyena anaguna ma lihin waxbaa ka sokeeya cabsi cabsi kaamiranaan ba anagu hadda ka baqaa markaan ba wejigiisa arko ayada soo ma ahan inay taagantahay qaadan tahay waa ujeediin oy maqan tahay marka waxaa waaye sixir qur-aana ka adag asaga soo ma ahan wuxuu geystay asaga ka naasnaasaayano kasta oo raba fiska inuu ka hadlo qof kasta oo raba inuu farxiyo fiska ka hadlo walaalayaalo idinkoon farxiya fiska habaarina idinkoon cudur xun u saadina runta ka hadla farxiya waa taagan tahay waa sixran tahay cunugu geeda geedaynta uu yaqaanaa marka wax jira inaad ka hadashaan soomaaliya waxaa ka jeceshihiin waxaan jirin iyo habaar iyo been abuur inaad sheegtaan ayaa been abuurka iyo habaarka iyo cudurada xunxun iyo oo been ah inaad sheegtaan aad ka jeceshihiin inaad waxa jira ka hadashaan war hadday ma aragtay abtayd aad u haysaan oo aad rabtaan inaad fiska ka hadashaan anaa hadda idiin sheegaayo cid ana iga dambaysaa weydiinina cid ana iga dambaysaa weydiinina dadkii ayada ka horreeyay ee uu taagay oo ma aragtay ilaahay kasoo badbaadiya aniga ila soo xiriireen ayaan hore anigoo iskaga aamusay because faamilkayga igu dhaheen intaas ka badan farxiyo ma aragtay faraha ka qaad walaashaa waaye si kastoy wax u jiraan si kastoo wax loogu sameeyey adiga waxba kama qaban kartid waxba kama qaban kartid iskaga aamusaa laygu dhahay laakiin dee qofku markuu walaalkaayo jirkaagiyo dhiigu biyo ma ahan anaa realityga og i know realityga marka akhbaarta ninkaas aniga ayadoo tafatiran oo dhammaystirana farta layga saaray meeshaan ku yaabayaana fadhiyaa aniga waxa sixir kala dhaho horta ilaahan ka magangalnay waxna sixiray iyo waxna taagana ilaahan ka magangalnay qof walbow adkaar la-aan ha isku bixin haddana waa idiin sheegaya qof bili aadan ha isku aaminina dadka aad la enjoy garaynaysaan iyo dadkaa baranaysaanna ka fiirsada waxaan idiin sheegayaa soomaalida farxiya fiska la yaaban ama ku mashquulsan akhbaarteeda aniga iyo faamilkeedaba waa ka dharagsannahay waxa jira waa ognahay ninkaasu inuu ma aragta geeda geedaynta yaqaano adeegtay waa ognahay marka dee waa inta uu haysan karo oo ma aragtay uu farxiya ay u taagnaan karto waa iska waqti yar waay dadka ayada ka horreeyay uu taagayba ilaahay waa ka furfuray marka wandhe ilahay waa kasoo furfurayaa inay arrintaasu jirtana cid aan weydiinaya male sababta oo ah telefoonadeedii gabadhaas telefoonadeeda xataa gacantuu ku haystaa telefoon asaga ansar uu dhaho ma ee telefoon kale farxiya ma ansari karto asagaaba qabanayo horta ayada maba ansari kartaba telefoonkeeda asagaa ansaraayo asaa qabanayo fiska haddaa hadda wacdo asaa kaa qabanayo labada telefoon ba asaa qabanayo laba telefoon ay haysataa mid oo ay ku isticmaasho facebook iyo mid local ah labadaba asagaa qabanayo haddii la soo waco fiskana amar ay ka qaadanay ma qaban karaa bliis telefoonkan ay dhahay ka waran idinka xulug xuno jamiisle oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah haddii farxiya fiska ka waran ee telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay ka warama baawarkaasu muxuu yahay baawarkaasu marka waxaa waaye fiska insha allah ilahay wan dhiiba waa kasoo furfuraa ayaduna sida qof kasta oo farxiya fiska shalay ma dhalanay wejigeeda yaqaanayna ama yaqaanay farxiya fiskana indhaheeda bis ha fiiriyo farxiya fiska markay la soo galo ma aragtay tiktok iyo facebook iyo markuu meelaha wadwado
وفرحية وجهي هذا بس فيريا إن هذا بس فيريا أستجنا وجهي سفي عن أفيريا وجهي سعاد باك السكية عاد وحباك السكية عنق وجهي س وحباك السكية عبس عبسي كاميرا نام بأنا وحتى كبا كاميرا كان بوجهي سأركو أيها الصوماء هن إن يتاعن توي قادن تاي وجهي دين أو مكان تاي مركو حواي سحر القرآن كأذك إن أستجنا الصوماء هن وحو جيستي أساك الناس ناسا ينو he will pay the price قبر خير طلين أو طلين انتا تاكتو أو أد كسو حيرتو قري أو تلفونو يدا كقاضتو أساس ولا لقنتو أو واقبا آتي راهد كبعدنا أو أركي دون تاتفاف لو يبقى أن أركي أو فرحي الله صوت دوبي أو أكفر أو هاد لايو مركا إلا نكان ورياها أه أخبارتي سابقة الرئيسي أو ضد كان قلي أو بينك الشيغي لدري قبان إبلاي وح إلهي لغا ما قلو مركا وعمل شيغا يا قفك الله هلو رأي سناب شادو والله بالله تالله سومالي ماركت سومالي كودي تشوغي تولو كودي تشوغي مغالو كودي تشوغي قربها واو إسلاو دو واشين بانو إرساقة دي ميل قلدن بيغا شوحان لاي هاي وجهك الله حلها يا وحاركو يا رها يا إن قبر ليدو وحنون سنت هاي بالليري ويفي عنتها قبر ليدو مالنا ما حنون أيشو مرك أنا كليب كان فيسبوك أركي إسك صدوا بين أستجى يفرحيو إن لكن إلا أنا يوحي أتشوابو يان إلا أنا يوحي أتشوابو يان نن gurceel joogo oo wariye iska dhigdhigo oo dhihi jiray ratiga hashu ratiga way dhunkanaysa iyo sagaara aadantay iyo ninka qaabka daralo dhididsan 24/7 oo wasaqdu ka muuqato ciyaal suuqa oo hore baadiyaha ninkaasa been abuurka sameeyay ilaahay amarkiis clipka ayaga iska soo duubeen oo facebook ay soo dhigeen u dhahay gabadhayda baa la yiri way xanuunsan tahay gabadhayda baa la yiri way xanuunsan tahay gabadhaydu ma xanuunsana Facebook-ga iyo Beach Bayna waa nala ka sameystay oo leeyahay asagoo waji loo xale waji alwaax waahid ayaan ka arkay Facebook-ga ogta marka muqaalka saabciil iga hayay assalaamu alaykum adan salaanay Soomaali ween welba joogtaan wada aw xoga telefoonadii la jam garowo hala baafin oo deeda xanuunsan tahay marka xukumi jiraan dadka facebook-yada leh farxiya xanuunsan malihina nagu jajka waxa kaloo aanan lahayn channel-ka farxiya fiska ay ku qoran tahay ee beenta ama cayda la soo dhigo malihin qof walba aqli leh uu garan karaa qof mas'uuli waxa uu ku hadlo channel-kan kale page-kan kale ee la soo dhigo la naagtida dambigeeda dusha iga saarayna anaguna malihin wadadwada walaal وأنا أقول لك أنا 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 والحظة يعني سوى البوضوها هذا شان يسوى البوض ربنا الحنو سنتهين يسوى البوضوها الشيطان كل بيران صوتو بنا أمبا إذن كوفي لان أدبرني دي سلامنا